madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo weli ku sugan magaalada Cadalle ayaa maanta kormeer ku tagay deegaanada dhinaca waqooyi ee magaalada Cadalle. Madaxweyne Guudlaawe ayaa socdaalkiisa indha-indhaynta ah ku bilaabay deegaanka dhinaca waqooyi kaga teedsan magaalada Cadalle ee xeebta ah, isla markaana lagu magacaabo Raasiga, halka oo kormeer indha-indhayna isla markaana ay ku weylinayeen wasiirro ka tirsan xukuumaddiisa, xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, kan degmada Cadalle, iyo xubno ka mid ah dadka deegaanka ay ku tageen. Socdaalka madaxweyne Cali Guudlaawe waxa uu qayb ka ahaa sahanka meelaha ku habboon garoonka diyaaradaha Cadalle iyo goobaha ku wanaagsan fulinta mashaariicda maamul goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Cadalle. Ugu dambeyntii, kormeerka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe waxa uu ku tagay xaruntii hore ee caafimaadka dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo weli dhismaheedu yahay mid wax badan aan iska bedelin, isla markaana madaxweyne Cali Guudlaawe oo soo indhiindheeyay qaybaha ay ka kooban tahay xaruntaasi. Cabdixasiis Ibraahin Xamedokey, TV Universal, magaalada Cadalle.